iyana waxiga ku hareersan ee lagu talagalay markii hore riiga lagu talagalay inay ka cabaan iyadoo culayska badan saaray oo halka taanka ay qurahaato ay ka cabayso degmada Luqeyya aadna ugu yara yaa kulli nasiib wanaag waxaanu helay riig labaad oo imika loo qoday lagu caawiyada riig oo markii hore culays badan saarna markaa kulley waxaa loo baahan yahay iyadoo markii hore hal ijiin iyo halka riigi qura ahayd imikana kulley waxaa loo baahan yahay madnasi wanaag mar haddaanu helay riig kale aanu helay kulley waxaanu u baahannahay taangi taangi qow si loogu kaydiyo biyaha ku filan oo hesha biyo بسم الله الرحمن الرحيم كلي انت اقول لي واحد حصلنا كل حكومه هي هيئه عالم كلي يدو او في اللي وانا لو سمينا يو ولو عاوي الخيال لو تلا غلي سو او عيل كان اسبا سارا مركا ثانك نو مركا سو هرنا يرا او كيرا دغمده اي كعبتو بس كعبتو واد يرا انا كلي ابا هم هي حكومه اي نغا عاوسو ان اي حق هي هيئه عالم كلي اي ثاني ثاني كوي Lourdes. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.